halka warkaasi uu idin kaga imaanayo waa telefishinka Somali Cable istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana wararkii caalamka iyo Salim Salaad Doore. Xogeyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain isla markaasina ah musharax u tartamaya jagada xogeyaha guud ee xisbiga Conservative-ka iyo ra'iisul wasaarnimada waddankan Britain Boris Johnson ayaa waxa uu ku guuleystay dacwad laga soo gudbiyay oo ku saabsanayd in uu been uu ka sheegay xilligii uu ololeynayay ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub waa referendumkee. Qolooyinkaas ayaa dacwadooda waxay u gudbiyeen maxkamadda sare ee waddankan Britain qolooyinkani oo u badan dadka ka soo horjeeda ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Dacwadaasi kadib ayaa Boris Johnson waxa uu markaas uu ka qayb galay goobta dacwada lagu sameynayay oo ahayd maxkamadda sare ee waddankan Britain isagoo ka guuleystay qolooyinkii soo jeediyay in uu been uu sheegay beentaas oo ku saabsan in uu Boris Johnson uu sheegay 350 million in sitimaan waliba uu ka soo ceshan doono ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Dacwadani kadib ayaa la soo afjaray isla markaasina ay maxkamaddu ay go'aan ay ku gaartay in uu Boris Johnson wax qalad uusan sameynin kadib markii ay si gaar ah u eegeen lacagaha tirada badan oo ay dowladda ay ku bixiso dadka Yurubiyanka ee ku nool waddankan Britain lacagaha ku baxda. Sidaasi darteeda Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in uusan qalad gelin isla markaasina dowladda waddankan Britain ay lacag badan ay ku qarash gareeyaan dadka ku nool waddankan Britain siiba kuba ka yimid waddamada kala duwan ee qaaradda Yurub. Maalintii shalay ayaa waxaa bilaabmay tartanka qofka markaasi doonaya in uu ku guuleysto jagada xogeyaha guud ee xisbiga Conservative-ka. Ninka looga baqayay oo loo yaqaano Michael Gove ayaa waxaa lagu soo eedeeyay in uu daraagu isticmaali jiray, taasina ay tahay fadeexa cusub oo uu la kulmay. Taasi waxay dhaawici doontaa tartankiisa in uu noqdo madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka isla markaasina uu ku guuleysto jagada ra'iisul wasaarnimada ee waddankan Britain. Michael Gove ayaa haatan waxa uu yahay xoghayaha environment-iga waddankan Britain, waxa uuna sheegay in uu arrintaasi uu sameeyay ayna haatan u adag tahay in uu aad iyo aad ugu bandhigo sababta keentay. Boris Johnson oo su'aal laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay sababta keentay in dadka siyaasiyiinta ay isticmaalaan daraaga hadday jiraanna ay markaas ay tahay wax magaxun u soo jeedaya siyaasadda waddankan Britain. Boris Johnson ayaa waxa kale uu shaaca ka qaaday in uu aad u kaga soo horjeedo lacag gaaraysa 39 billion oo ah Brexit Divorce Bill, lacagta laga doonayo dowladda waddankan Britain xilliga ay sida rasmiga ay kaga baxayaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa uuna sheegay lacagtan in ay tahay lacag aad u tiro badan, isla markaasina ay dowladda waddankan Britain aysan dhiibi doonin waa haddii uu ku guuleysto jagada xogeyaha guud ee xisbiga Conservative-ka iyo ra'iisul wasaarnimada waddankan Britain. Boris Johnson ayaa waxa uu yahay ninka ugu cadcad ee la filayo in uu markaasi uu ku guuleysan doono xogeyaha guud ee xisbiga Conservative-ka, isla markaasina ay u badan tahay in uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain, maadaama bisha todobadeeda ee xilka iskaga tagtay ra'iisul wasaaradii hore waddankan Britain Theresa May. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankan Britain waxaa ku kordhaya tuugnimada casriyeysan oo ah inta alaab gurigaaga lagu soo dirsado daqiiqado kadibna lagu yiraahdo alaabtaani adres khaldan ayaan ku soo ridnay. Tuugnimadan casriga ah ayaa waxaa lagu arkayay qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, iyagoo markaasi si gaar ah u raadsanaya dadka ajnabiga ah ama foreignerka oo markaasay u badan tahay in sistamkani nooca cusub aysan fahansan
aaminsanayn laakiin si arrintani waxaa soo banaan dhigtay hooyo soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe arrimaha noocaasi la kulantay islamarkaasina iyada iyo inanteeda ay kilib ay ka duubeen ayna bulshada ay u soo bandhigeen habka casriyaysan ee markaasi qolooyinkani ay u isticmaalayaan magaca caruurtaada arrintan oo ah farood ugu xun ee waddankan britain haatan ka jira ayaa waxaay isticmaalayaan magaca caruurtaada iyadoo alaabado lagu keenayo daqiiqada kadibna laga qaadanayo wasabka ayaa waxaa ka muuqday hooyo soomaaliyeed oo runtii ku xargegtay kuna dhegtay ninka alaabadaha doonayay inuu ka qaato islamarkaasina inantu ay duubaysay video clipkan xaq uma leenahay in aan telefishinka si toos aan kaga soo gudbino maadaama aanan barmishan ama ogolaansho aanan ka haysanin reerka markaasi clipkani soo duubay soomaalida ayaan waxaan kaga digaynaa inay iska ilaaliyaan qolooyinkani deliveriga keena islamarkaasina dib kugu soo noqda doonayana in ay qaataan alaabtaasi lana soco alaabta ay ka qaadanayaan in magaca caruurtaada ama magacaaga uu ku qoran yahay taasina ay keeni doonto mustaqbalka in magacaaga iyo magaca adreskaaga blacklist la geliyo ayna lacagyo badani ay ku soo dhacdo lacagtaas haddaadan bixinin ayaa sheekadu waxa ay u gudbi doontaa dhanka maxkamadaha wasaaradda waxbarashada ee waddankani britain oo lacag fan ah ka heshay qolooyinka loo yaqaano lotariga ayaa waxa ay isku dayeen muddooyinkii dambe in ay wax weyn ay ka ogaadaan caruurta iskuullada dhigata ee waddankani britain ka ogaanshahaas ayaa waxa uu ahaa in caruurta mustaqbalkooda laga waraysto xilliga ay markaasi ay ka baxayaan dugsiyada sare caruurta ayaa waxaa la ogaaday markii lala sheekaystay kadib in cunug waliba waxa uu jecel yahay mustaqbalka dambe laga caabiyo taasina ay keentay in waxbarashada caruurtaasi ay wax weyn ay ka bedelanto sidaasi darteeda ayaa iskuul ku yaala magaalada blackpool oo ka tirsan waddankan ingiriiska iskuulkii ugu horeeyey head tijarta ama madaxa sare iskuulkaasi waxa ay sheegtay ilaa iyo xilligii ay caruurta ay la kulmeen ragga iyo haweenka expertiga ah ee cilmigaasi bartay ay waxbarashada iskuulka ay wax weyn ay ka bedelantay caruurtan ayaa waxa ay sheegeen in ay jecel yihiin qof waliba waxa uu markaasi qalbigiisa uu ku hayay caruurta ayaa inta badan dhibka ugu weyn ee ka taagan waddankan britain ay tahay in waalidiintu ay doonayaan in ay waxa ay ayaga ay jecel yihiin caruurta ay bartaan caruurtana ay markaasi aysan ku faraxsanayn waxa waalidka uu markaasi doonayo qofka wax baranaya waa caruurta go'aanka ugu dambeeya waxbarashadoodana iyaga ayaa gaara arrintaasi waxaa shaaca ka qaaday nin ka mid ah raggii markaasi waraysiga la yeeshay caruurtii dhiganaysa iskuulka ku yaala magaalada blackpool jaceylka waalidka ayaa mar waliba waxa uu yahay in ay caruurtooda ay baraan caafimaadka taasina ay keentay inay caruurta qaarkood aysan jeclayn in ay caafimaad ama doctor uu noqdo sidaasi darteeda ayaa caruurta ku nool waddankan britain xilliyada ugu dambeeya ee waxbarashadooda waxaa iska yimaadaan waalidiinta maadaama waalidka waxa uu jeclaa aanan la ogolaanin caruurtana ee go'aankooda ay gaareen ayna keentay in caqabad ballaaran ay haatan ay ka taagan tahay gudaha bulshada ku nool waddankan britain laakiinse jawaabta ugu dambaysa ayaa waxa ay tahay cunuga waxa uu ku faraxsan yahay siiba waxbarashadiisa ayaa laga yaabaa in uu yoolka ugu dambeeyo ee noloshiisa uu ku gaaro Theresa May oo aad la socotaan in bisha todobadeeda ay xilka ay iskaga tagtay ayaa waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaare noocee ah ayay ahayd Theresa May waxa ay dhalatay 1 October 1956 da'deedana haatan waa 62 jir Theresa May ayaa dhirirkeeda waxa uu yahay 1.72 cm islamarkaasina waxa ay ka qalin jibisay jaamacadda Oxford sanadka markuu ahaa
iyo sagaal boqol toddobaatan iyo afartii ilaa iyo kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatan iyo toddobadii Theresa May ayaa hore waxay u soo noqotay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain. Xilligaasi haysay ayaa waxaa lagu eedeyn jiray in aysan xilkeeda si wanaagsan aysan u gudanin, islamarkaasina qolooyin badan siiba dadka Jamaikanka ee waddanka ay ka musaafurisay. Sidoo kale xilligii ay qabsatay ra-iisul wasaarenimada uu xilka uu ku wareejiyey hogaamiyihii hore ee xisbiga conservativeka David Cameron ayaa waxa ay soo martay xilliyo farxad iyo walwal labadaba markaas iskugu jiray. Theresa May ayaa waxaa lagu xusuustaa in ay ahayd qof runtii mayal adag, islamarkaasina go-aankeeda mooye go-aan kale aana soconaynin, laakiinse aakhirkii waxa ay keentay in ay ku weyso codkii xisbigeeda conservativeka ayna ku dhawaaqdo in ay xilka ay iska casishay. Toddobada bisha Juun ayay ahayd maalintii ugu dambeysay oo ay Theresa May ay noqoto ra-iisul wasaaraddii labaad ee haween ah oo u talisa waddankan Britain marka laga reebo ra-iisul wasaaraddii hore ee Margaret Thatcher. Haatanna waa xubinteeni kick-off ee ciyaaraha iyo sportiga. Ciyaaraha kubadda cagta ee caalamka ee haweenka ayaa waxa ay si xiiso leh ay kaga socdaan waddanka Faransiiska. Maanta galabnimada ayaa waxaa la filayaa xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska oo ah xulka ku jira xulalka looga baqayo in ay koobkan ay ku guuleystaan ay iska hor imaan doonaan waddanka Scotland. Ciyaartan ayaa waxa ay tahay ciyaar aad u xiiso badan. Kooxda waddanka Scotland ayaa iyadana waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu adadag ee hablaha caalamka. Waddanka Mareykanka, Brazil, Scotland iyo England ayaa waxa ay yihiin waddamada looga baqayo in ay koobkani ay markaasi ay ku guuleystaan. Waxaan sugnaa waa ciyaartaasi iyo sida ay markaasi kusoo gabagabowdo waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena kick-off ee ciyaaraha isboortiga ee maalinta Isniinta, sida toos kaga soo geli doona telefishinka Somali Cable 6 galabnimo ee waqtiga waddanka Britain, isla markaasina la mid ah 8 habeenimo ee qaaradda Afrika. Waa Saalim Salaad Dhoore wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteeni kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain.